السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وتحنيه الناس سومالي دوين قيبتي سيلا بي اللباتانات مغال كنا إن شاء الله وحين كفلا قينينا سياسة دي حي لسلاسة سيدو كلا وربحينها انجريسكو وحاينها سكو سيد ديريين إن قلالاسيه بلشيد إيكي سياسة دي بأي سي كردين بلشيد السومالياد إهريرنا إيكردين بيلقاداتي قلالاسهاس وكيلكي أميركي هرير لو مقعابينا وحاقوو ياري ترو كميدا أوديدي أوغادين إساق وكالاتشان أيا عرقتيا إن ديگاندا السومالي دا لميدايو كواسنا أيوغو جوابين إن بلشيدو دو أيكدور بيدايان مدينة السومالي دا حباشيدا مدينة السومالي دا وين بشي جنايو كون سغال بقول شنو يكون تنكي ايال بو قبت هرر شيرو دخيي مملكه انغريسكا سوماليده وقويي كا ارمينايي iyo xabashida waxana shirkaas lagu meel marinayay qorshihii dib uga baxa iyo kala laabashada aha ee uu ingiriisku kaga dhamaanayay deegaanada Soomaaliyeed ee uu ku wareejiyay Itoobiya una kaga agab urursanayo 19 March sanadkaas 1915ka qodobkaasina hawshiisa ayuu lahaa oo dhayalmo u ahayn maadaama uu damiirka dadka Soomaaliyeed noona oo si kasta oo ay hoosta isaga hayaan qabiiladoodu ay haddana cadawga dusha u midaysnaayeen waxa mudaharaado iyo banaanbaxyo 10,000 oo qof isugu soo baxeen ay ka gadoodeen oo maalin kasta ay dibadda u soo bixi jireen magaalada Hargeysa waxana ay ku dhawaaqayeen in ay ka soo horjeedaan heshiiskaas London gadoodkaasina uu sii kordhayay markastaba taasina waxay sababtay in haddana Janaayo 1916kii la qabto shir kale oo uu garwado Janankiifal Ergetsu Ingiriisku uu ka dhamaaday hawd iyo deegaanadii uu xindaabay xabashida inkasta oo uu haddana Ingiriiska rabtaagnaa oo uu ololeynayay aragtida ah Soomaalida weyn waxaana ku kalifayay isbeddelada juqraafiyeed iyo kuwa siyaasadeed ee waayahaas ka soo cusboonaaday agagaarka Soomaalida weyn dhulkooda isbeddeladaas oo ay ugu mudnaayeen dhaqdhaqaaqii kacdoonkii Masar ee gadoodka dhaliyay ee argagax geliyay gumaystayaashii oo dhan sidoo kalena idaacadda codka carabta waxa ay noqotay minbar lagaga baaqo fikirka ah Soomaalida weyn iyo halkudhigyada qoomiyadnimada carbeed oo ay ku leedhan yihiin halkudhigyada lagula colaatamayo Ingiriiska Ingiriisku waxa uu markaas isu diyaarinayay inuu Suudaan siiyo madaxbanaanideeda iyada oo ay oogan tahay xaalad lagu baaqayo in ay Masar la midowdo Suudaan arrimahaas oo dhammina waxa ay Ingiriiska badeen in uu wax ka bedelo siyaasadihiisii gobolka ku aadanaa isaga oo xoojinaya awoodda Itoobiya si uu gaashaan ugaga dhigto saddex geesoodka Muqdisho, Khartuum iyo Qaahira sanadkii 1915kii waxa uu ku suntan yahay inuu yahay sanadkii ugu heerka sareeyay ee halkii ugu mudnayd uu gaadhay boqor xayli salaase arrimo door ahina way isu waafaqeen waxaana ka mid ahaa kow si rasmiya oo uu gacanta ugu dhigay deegaankii Soomaaliyeed ee xabashida loo gooyey laba Eritrea oo uu dib u qabsaday saddex waxa uu soo xaragashaday saaxiibtinimada Maraykanka iyo Ingiriiska midhihii mutaysigaasna mar dambe ayuu dhaxlay oo waxa uu noqday aabaha aasaasay ururka midnimada Afrika 15 Febraayo 1917kii waxa uu Imbiraadur Xayle Salaase soo saaray warbixin uu ku tuhmayo Masar in ay ku guubaabisay muslimiinta dalkiisa ee laga tirada badan yahay kacdoon iyo gadood dadweyne 7 Abriil 1917kiina ra-iisul wasaarihii Suudaan oo soo booqday Itoobiya ayaa si wada jir ah boqor Xayle Salaase ula soo saaray bayaan iyo warbixin uu ku xaqiijinayo iskaashi iyo wada shaqayn ka dhexeeya oo adag oo dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeedba ah markii ay soo ogag yeelatay xornimada Soomaaliyeed waxaa kordhay cabsida ay Itoobiyaanku ka qabaan deegaanada Soomaalida Islaamka ah ee ay haystaan taasina waxa ay gelinsiisay in boqor Xayle Salaase uu sameeyo doorashadii ugu horreysay ee abid ka dhacday Itoobiya intii u dhaxaysay 19 September ilaa 19 October 1917kii waxaana uu ka duulayay dastuurkii uu dejiyey 1915kii 210 kursi oo golaha wakiilada ahna wuu qoondeeyey waxaana u tartamayay 410 murashax sidoo kalena waxa uu magacaabay golaha guurtida dalkiisa 30 xubnood 10 November 1917kiina waxa uu boqor Xayle Salaase aasaasay golihii baarlamaanka oo ay ka dhex muuqdeen xubno muslimiina oo laga soo xulay dhulka Soomaaliyeed ee ay qabsadeen iyo deegaanada Eritrea oo tiradoodu ay gaadhaysay 18 wakiil bishii 1919kii oo ku aadan xornimadii Soomaalida hal sano ka horna waxa uu boqor Xayle Salaase booqday dalka Masar waxaana uu kula soo galay heshiisyo ay ka mid ahaayeen in ay Masar dhexdhexaad ka ahaato oo dibadda ka joogto arrinka Soomaalida oo idaacadda codka carabta ay ka joojiso Masar
باق أه سومالي دوين أي كودو باق أه قومي النمذا سوماليات أي دتكن حسوسية وركو كعنا يانا أي كتشوتشيان سيدو كرنا أي تشوتشيان دعاية ذها أي كو كعنا يان دتك إريتريا دقن أي قدوت كو أبو ريان وحنا حل ذا سي قدب كاس سكوا فقين كان يسدي مصر أو أبون ستيستي دي لباتن كي تشون كن سدال بقل سغالية كنتون كي إنو توبيا أي كان يسدي دوما دح بنان تهي أو أي غير كيدي سو تاقي كرتو حل ذا سكورنا كان يسد قلب ديقا قدب كاس كما أو دعين وحنا مو كان يسد بابها وين كويا شي حبشوغو بادري لمد إيا مقام أه بادري مساري قا كدبنا وحاو بقر حيلة سلاسة بوغضي روشكا، يوغسلافيا، بلجم، فرانسيسكا، تشارمالكا قلبيد، إيا برتقيسكا، إساقو إسكودي إيا إنو قرمة دبيد أحيرو هديم أو حرنمة دا سوماليات دبيديد، واحد أغلقاقا كلاكو المبلشة دا سوماليات شيني لباتن كي أغس إيس لسنة كاسنا وحاو كسو تشيدي بقر كاس حيلة سلاسة شر أو كوقبتي تولاكو تالة تشيد دا أغادين أوي سومالي دولادا هاي إني أمد سوماليات كومي دوبان عالن كي توبيو هستيسا شوي قاس إيا حالة داس أوديغان كان سواجهي إردنك أمنيق إيا ردنك السياسة دبا وخل خلصنا وحاو العريامي وحبرشادي إيا قونتي وحبرشادينا وحايكو كوبتوتيكو حدين فافييال أه أو يغونا كو إكاؤون مغالوين كواوين ومغالا دهير الوحا تشوغي كو حسويلش أه أو كلاهايد دوكسي قادي ييسا دحبغول أو أردي وحسيدو كلينو كويالي دوكسي سرق أو يدولد ولستي ولغو برانجري أفكا إنجريسيغا يا أفكا حباشيغا أردي دي سنواني بغول كباد نايمبا امتحان كي شهاديغا يا دوكسيغا سرانا وحا أغفا لستي سند كيكو سغال بغول شنية كنتونكي لباتن أردي أو كيليا بدبا معلمين تيسونا وحايا هايا نحبشي ايو اير او انجريس اها سيدو كلانا واحا جري دوكسي لوغو تببير جري معلمين تا او كوبيح جري افكا انجريسيغا يا حبشيغا ما ملكو يسونا وها مرايكان سيدو كلانا غزولية دي انجريسكا اهرير وحايا سيجوك تيسي إن دنكا أغونتا إن كوبانكا غا إكاتو برسا وحايو مداس كسوا بيرسي قنصولية داسي بندقيو إيا تياتر رأي ددك كودا وتسينا يسو بغرد دي إليزابيت إيا قويسكي بغرتو يدا إنجريسكا أو بوغشو دبدا وغو بحاي أو عادن إيا ميلو كليت تغي بغر حيلة سلاسي أو بوغشو ينكو تغي إنجريسكا إيا مالتا إيا ودمادا كلايا لاميدكا فيلمة دا شارلي شابلين إيا فيلمة لغسميي غرامة دا ميدوابي waxay yaguna baahay oo ku soo fiday magaalada Herer Sudan Interior Mission oo aha baa tacliimada gudaha Sudan ka hawlgasha waxana ay daraasiin ku sameeyeen Herer qunsuliyadda Ingiriiska ee Hererna waxa ay soo saartay warbixin ay ku tibaxayso in khamriga uu ku dhex baahay carabti muslimiinta ahayd ee reer Herer inkasta oo aanay khamriga haba yaraatay bulshada Soomaaliyeed aqoonin gaar ahaan kuwa Herer ku dhaqnaa aanay kaba agwareegi jirin warbixintaasna waxa ku soo arooray si joogto ah ayay u sii baahaysaa in muslimiinta Herer ay caadistaan cabista khamriga iyada oo ay sidaas tahay haddana waxa ay u muuqataa in aanay dawladdu niyadda ku hayn inay dadka ka reebaan khamrigaas waxay dawladda xabashadu dhiirigelisay oo dabada ka riixday beerashada qaadka waxana ay xigtaysatay oo suuq u raadsatay qaadkeeda iyada oo ka duuleysa qodob ah in qaadkeedaas ay ku qarqiso deegaanka Soomaaliyeed ee uu Ingiriisku haysto ee Soomaali waqooyi iyo Jabuuti waxana ay qunsuliyaddu warbixinahaas ku sii dartay inay baaheen xidhiidhada dhexmaraya ragga xabashida ah iyo dumarka Soomaalida ahi qodobkaasina loolanka ayuunbuu sii laban laabay oo askari Itoobiyaan ah si asal ahaan Soomaali ah ayaa shirqoolay xaakinkii dhagax buur ee xabashiga ahaa walaalkiis oo dumarka Soomaalida ahaa faragashaday oo xidhiidh la sameeyey astaamaha guud ee ay ku sifowday waayaha siyaasadda ay Itoobiya ku maamulaysay deegaanadaasna waxaynu ku soo koobaynaa kow waxa uu boqorku ku dadaalay inuu dhaqdhaqaaqyada ka socda jiida Soomaalida ee Herer iyo ogaadeen isaga laftiisu toos uga warhayo oo u maamulo markii dambena wiilkiisii ayuuba xaakin uga dhigay Herer ilaa dhimashadiisiina isaga ayaa haystay waxa uu boqorku raacay siyaasadda soo dhaweys iyo wanaajin ah oo uu la sameeyey duqeydii ogaadeen kuwa yowgii ku kacay ee ganafka ku dhuftayna xabsiyo ayuu ku ilaaway saddex waxa uu yaro furfuray oo fursad ka siiyey Soomaalida siyaasaddii xirxidhnayd iyo dastuurkii oo uu bedelay kuna daray baarlamaan iyo guurti sanadkii 1916-kii oo ay Soomaalidu madax bannaanayeen bulshada Soomaaliyeed ee jiida ay haysteen xabashadu waxay baarlamaanka Itoobiya ku lahaayeen 6 xubnood afar waxa uu camiray oo degaameeyey dhulbeereedyadii iska bannaanaa isaga oo u soo raraya kristanka dusha sare ee buuraha saarnaa sidaas ayuuna deegaan dhisan kaga dhigay shan qabiiladii xoolaneyda ahayd ee isku dhafnayd waxa uu soo caydhiyey dhanka xuduudda Soomaalida isaga oo diidanaa xoolahoodaas beeraleyda dhibaya waxaana uu buriyey oo khadka ka saaray qodobkii ku jiray heshiiskii ay Ingiriiska kala saxeexdeen
كن سجال بقول شنيه كنتن كي إها إن آن وفرجشان حبشجو دتك حول اللي ده يدل داخل سمادية دودا لح وحولي رجل يدي ففي الكريستن وحنا وكسو فصحي دجان ده أوجادين يهرر دوسيه يكنيس دانا وبلسي تضبع وحو كبني دجان ده سوماليات ندم يوح برشقة ودبلحات كود ويهاي أففك حبشجا إنجليزي جي فرنسيسكا وشيتك وكل يهينا وحوها إنه صار مستقبل كتشيل سومالي لكن دور سومي أفهان ينور الهامبا هبدأن كيودي دقمي جديد ودنا عندك وديجين أراد كي أبياش ودا دبق قرين قطب كسنا وحا ونغضي مالقشيجي وقمودنا إيه يتوبيا كسمي ستي ديگان ندا سومالي دا أردالي تديگان كاسميت كميت شرر حدودات أو أي قبصدين وحبا أي سؤال كيانين يكو كديان حباشيجا أو قاميهو دا أي كرديجين متكو أبتر سيدة سيد محمد عبدالله حسن بلس إيجا أي دور سونا سيديد waxa uu raaci siyaasadii qaybi oo xukunta ahayd waxana uu dhibaatooyin ka dhex oogay canfurti iyo ciisihi gaalihi iyo duriyiinti iyo qabiiladii Soomaalida oo iyaga uu gudahooda isku jeediyay taasina waxa ay horseeday in aanay muslimiintu ka bixin mushkilado iyo isheysi dhexdooda ah sagaal waxa uu dhalintii ku marin habaabiyay tumasho iyo iska baashaal albaabada khamriga iyo dhaqan xumadana uu furay toban waxa uu deegaanadaas islaamka ku riday go'doon uu kaga hor joogsanayo xiriirada ay la sameyn lahaayeen Masar, Suudaan iyo Khaliijka ba diblomaasiyiinta dalalkaas deegaanadaas ka joogayna uu firliyay 12 waxa soo ifbaxay mashruuc iyo maamul gabi ahaanba gacanta ugu jira boqor Xayle Salaase oo heshiiska 29kii February 1940kii Ingiriiska ugu gacan geliyay qodobadii uu ilaa 1879kii kula soo heshiinayay Ingiriis ee uu kula dardaarmayay inuu dadkaas iyo daaqsimeedkooda ilaaliyaana waxa ay la dhamaanayeen ka bixitaanka Ingiriiska ee deegaanadaas markii uu ka faaruqay Ingiriiskuna Xayle Salaase wixii ba halbacaad lagu lisay ayuu ka soo qaaday